السلام عليكم ورحمة الله وبركاته باوديال ملك استوى جوكتان وحاد كسور دواتان هبين كان عاوة وروحي دالكا يدي بدن لغسو قاري قد بدا ورك عاوة ودر كورونا وحي كليهين رئيس وزارة جمهورية ايا قتولي مناسبة اللغو دقاح دقاي قريو بلشو سودينتا اللي عدا وحا قدبكا لغا جري حرم عصب وبوليس كارقرن كويليهين بسم الله الرحمن الرحيم رئيس الوزراء جمهورية مدن عبد القادر كامل محمد أيام أنت قدومي مناسبة لغو دقاح لغي مشروع اسمه قريو بلشو ولغو مغاعد رئي تولد البحرين ولغو دسايو حافظ بكادوس مشروع عاسي وحامل قلي قدي إما القبناء وأي كوبو بين أورك على السلاح خير ذلك بحرين منوج بيلا يا كورميس مشروع وحمل جلسة بقرطو إيدا بحرين كاسو ألاغو دسايو غوري بلشو أي تريدو دودان تهيكون غوري ألاغو ترى غريدت كايهين تودو أسيسو مناسبة دادغاح ديگا وحاو تشوغي حملة كترسال حكومة دا مدحا واحد أفريكا الرحمة سعد الحتيبي أغا اسمها دقمدا إي قدقا قرمت كجبوتي إي الرحمة عبد القاني القريشي بوقا مغالا مدح دا مدان حسين عبد الله قياد إي أرغادا عالمي إي وليبا مالقابينو رئيس الوزراء جمهورية دا مدان عبد القادر كامل محمد ماركي وهالكاسي سو قاري وحاسد ديرين سو دوية مدحا قدقا قرمت كي أفريكا دا بريا دولة دا كويب سعد الحتيبي هي أي اسمها قبل كي جدّك الرحمة عبد القني القريشي خد بدوك تشديه مناسبة ماذا حوفت البحرين تارق تاها الشيخ وحومها نقص وجدية حكومة جيبوتي سيدا ونكسن يسود ويسي إسجع يوفت وهدية وحاول تاسوك درا إن مشروع عن أولي نتس متضوع نما يود السيان مال قبلنا ود شيء بحرين وأيود ترى جلنا نايكو عويان دت كاهين تودها سيسو وحاو معنى دايرا ذاكب بحيي إن مناسبة دايح ديقة هايكو سوابيك متاحي لدلكو غلغة حسيو حسكا قراني بقرتو يدا بحرين مشروعا وحاو كرو قاديا نلاشي ددوينها كفائد استا وحاك لو إسلام مناسبة داكاها اللي مدحا قدقة سعد الحتيبي وهوستا كحريقي إن مشروعا دسمها قولي بوشو لغاري بدون يرقلين تدوكسيو ويحارو مع عفمان وإسكا دوايا عندتكاسي وحاو مها نقص وجيدي حكومة دا بحرين يا شعب جيدا او طلابان الاغو داقلي دادك والالو هو دا اي هاي تودو هوسيسو اي كون والجمهورية دا جبوتي مناسبة دا سي داقا حديقا وحا كهد اللي دوقا مغالا مدح دا مدن حسين عبدالله قيادي وحوغا يدولي ديتك قريين تامرو آمين عبدي وحانا ايكا ورامين ان بريها سي غيب فيهين دا دالك حكومة دا يكو عدن هورو مرين تابلش دا منو جبريل لايا اي نوسو اكتي فادر لدودي Nous vient du comité africain du secours taageerada waxa aan maanta ka helay gudiga afrika ee gurmadka arrahma oo wixii gargaar aan la garab jooga hadii ay noqoto magaalada madaxda iyo gobolada dalka gudhiisa si ay u caawiyaan dadka taagsayar sida caafimaadka waxbarashada iyo horumarka bulsho waxa aan ku kulanay munaasabada dhagax dhiga ee dhismaha guriga bulsho ay tiradoodu dhan tahay ku guri iyada oo laga reebay in loo dhiso dugsiyo iyo xarumo caafimaad iyo masjid waxa meel gelisay boqortooyada bixrin oo aan ugu mahad celinaynaa mashruucan waxa uu la xiriiraa aragtida siyaasadeed ee xukuumadda iyo rabitaanka madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Cumar Geele ee ah in uu qof walba oo muwaadin ah uu helo guri hantiya waxa iyaduna munaasabadan dhagax dhiga ee loogu magac daray Village Bahrain khudbad ka jeedisay xogaha dowladeedka guriyeynta Marwo Aamina Cabdi Aadan oo ka warantay munaasabadan xuska qaran ee boqortooyada Bahrain oo kula xusayno dhagax dhiga mashruuca dhismaha guryo bulsho hirgelinta mashruucan waxa uu ka turjumayaa rabitaanka iyaga ku aadan ka jawaabida baahida guryo bulsho waxa wada ogtihiin in ay aad ugu weyn tahay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadiisa oo ay mudnaanta koowaad ay aansiino kor u qaadida mashaariicda dhismaha guryo bulsho labadii bishii uud ee sanadkani waxa uu madaxweynuhu dhagaxa dhigay guryo laga dhisayo balwala sit oo ay tiradoodu ay iyagana
أيضاً تحيي لبكون أجري وقدام بنتي وحياة هوس تكحرق لي إن دقاجين تمشاريع ده اسمها جريو أي تحيي تلعبه هرلي وأنا كده توابينه باهيدا جريو بشو رئيس الوزراء جمهورية مدني عبد القادر كامل محمد ومناسبة عصي قدام بين خطبة كتشيدي وحاول تلمامي إن شرف عيو تحيك قد قال كمناسبة عصي لقود دقاجي اسمها قولي هاسي رئيس الوزراء وحاول تعصيكو دري إن قولي هاسي أيهين كوا اللغو تلاي دادك حين تودون هوسيسون وبدي رئيس الوزراء وحانوصو إلي وري محمد عبد الرحمن waxa sharaf iyo farxad ii ah in aan ka qayb qaato munaasabadda dhagax dhigga ee mashruuca horumarinta ee lagu magacdaray village bahrain ee xaafadda pekadus anigu ka faa'iideysanayo fursadan waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa walaalaheena dalka bahrain ee martida noo ah oo maal gashay mashruucan waxaana mashruucan dhismaha guryaha uu waxtar weyn u yeelan doonaa qoysaska hayntooda hooseyso مشروعاً ايه كسو بيرا ايه مشروعي هوري ايه سمفالك ايه هيد ميرسي انترناشنال ايه هوري افريسي ايه دو اولا كاشتي حفيز كيه بجمدا ايه كل ايه دهي جمهوري ده جبوتي مشروعاً هرو مايناد ايه اهكي شناد ايه كيه جريسو غوبالا ده دلكا دينا عكالي مشروعاً انو مانتا داجي ايه كوباد انو ديني ايه كاكو بمان دونا بقول جويو او سورا او دوكسي وحبرشو مسكيد حارون عافيماد iyo xarun ay haweenku ay ku bartaan turmaha marwiin iyo mudanayaal dhammaystirka mashruucan ayaa xoojin doona siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan kaabayaasha dhisme bulsho sida ku dhigan aragtida dheer ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle oo raba horumarinta nolol maalmeedka dadweynaha reer jabuuti ee dhammaan gobollada dalka gudihiisa ujeeddadeena ku aadan hirgelinta horumar guud oo waxtar leh oo ku wajahan bulshada ku nool magaalada iyo kuwa reer miyiga ayaa noqonaya mid aanu gaarnay anigu fursadan ka faa'iideysanaya waxaan tilmaamayaa in xukuumadda jabuuti ay albaabada u furtay dhammaan maalgashadayaasha waddamada carabta gaar ahaan kuwa khaliijka mashruucan samafaleed ee lagu talagalay walaalaha reer jabuuti waxaa go'aan lagu gaaray in loo fudaydiyo wax walba suuragelinaya hirgelinta mashruucan ee uu xilsaaran yahay xafiiska ururka Mercy International ee ku yaala jabuuti sidoo kale waxaan rajaynaynaa oon dhiirigelinaynaa hindise kasta oo wanaagsan iyo dadaalka samafaleed ee ka qayb qaadanaya horumarka dalka ugu dambeyn waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa walaalaheena dalka bahrain taageeradooda suuragelisay hirgelinta mashruucan samafaleed waxaan sidoo kale aan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa xafiiska ururka ee degmada ee ku yaala jabuuti hawsha wanaagsan iyo dadaalka samafaleed ee ku wajahan horumarka jabuuti رئيس الوزراء جمهورية مدني عبد القادر كامل محمد أي مان تحفيز كيس كوكا بنورت سراكيل سراء وكيمدا أيضا كاربينيريا جندل ماريجا تلك تليانيجا مفتي غاسي وحاورك عاية تلياها كوحيجيكا أيضا كجندل ماريجا تليانيجا جنرال بانسو جولياني رئيس الوزراء جمهورية أي وغوريس ودوين وناكسن ورشي مفتي غاسي سراكيشا كسرد تلك تليانيجا كلان كاسي لبدا بناء وحايكا ودحا جودين حريركا ودحايا جمهورية جبوتي يدالك تليانيكا وجودين بوقشن ارتقاسي تليانيكو عيا كو يمادين دلكينا وحا عاي تهي توابر اي افدين ايان ايضا كجندان ماليكا دلكينا يوسيدوك لأيضا كا ايضا مدى دلكا صوماليا بليسكا إذا سكان رئيس وزراء جمهورية دعيا حسي علاقات كونك سيء ودحا يجمهورية جبوتي يدالك عسي تليانيكا كلان كاسي وحاو جوي حوغيها قود حفيز كرئيس الوزراء مدينة نجيب عبد الله كامل وزيرك أرمها قدها مدن حسن عمر محمد يا مانتا قدومي مناسبة قدم كالغجر حرم بوليس ولغفري لو يعدا مناسبة داسي وحا أجوغي أغاسمها قد عيدمدا بوليس قرن كولونيل عبد الله عبد فارح أغاسمها قرن يا مانك حسن سعيد خيري دنجرها مريكن كوفرية جمهورية دا جبوتي مستر توم كيلي يو سراكين يسكو رايد يو ملتري حرمت أسيب بوليس لو يعدى يا لقو قلبي قلبي عشوه كقب قادم يا كمر دقة كحار جي حسدا أو أي مال جلسي دولة دا مراكن كا حرمت عشوه لو يعدى يا سوري جلنيسا
حجنت أيوات كنت أمان كحدودها وداعين جيبوتي يسوماليا intii lagu guda jiray munaasabadaasi diyaarad nooc ah drone-ka ayaa halkaasii ku soo bandhigtay dawladda soo qayb ka ah howlaha shaqo ee xaruntaasi booliis ee Looyada intaas kadib masuuliyiintu waxay soo dhiinbeen qolalka kala duwan ee xarunta booliis ee Looyada dinjiraha Mareykanka u fadhiya jamhuuriyadda Djibouti Tom Kelly oo khubarka jeediyay halkaasii waxa uu sheegay in ay muhiim tahay adkeynta amniga xuduudaha taasi oo lagu daryeelayo dhaqaalaha dal iyo amniga dadweynaha intaba waxa ta keentay in dawladda Mareykanku ay soo dhaweeyneyso iskaashiga labada dal oo suurageliyay in booliiska Looyada lagu qalabeeyo qalabyo cusub waxaan wadi in talaabadan ay ka qayb qaadanayso adkeynta amniga xuduudaha Djibouti iyo Soomaaliya igasmaa guud ee ciidamada booliska qaran Colonel Abdullahi Abdi Farax oo isaguna ka hadlay munaasabadaasi waxa uu sheegay in xaruntani cusub ay tahay mid ka dhalatay dadaalka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelay iyo taageerada uu la garab joogo ciidamada booliska qaran iyo kuwa cashuuraadka sidii kor loo qaadi lahaa hawluhu uga shaqo xaruntani buuri ayaa ka jawaabaysa maareynta dhaqdhaqaaqyada la xidhiidha ka gudubka xuduudaha iyadoo ay ka kooban tahay adeegyada kala ah qaybaha kala ah caafimaadka cashuuraadka iyo weliba qaybta booliska qaran ismaa cusub qalab casriya oo afarbaati ku jiro ay ku jiraan diyaaradaha dowladda maxan qura dowliyaha oo bilow ah oo in xuduudda lagu ilaaliyo aan ugu talagalnay waxa kale oo halka aan iyakana yaalo lagu shaqeeyaa qalab maxan qura dadka soo galaya faraha laga qaado lagu sawiro lagu gelin karo meel macluumaad ku dhan lagu rekayd lagu ururiyo maanta waxaan joognaa waa Looyada waxaan joognaana waa xafladii lagu fuliyay furitaankii dhammaystirkii baatimagii cusbaha dhismihii cusbaha howlgalkeediina way socdeen waxaan malaynayaa dee madaxdu way gaadheen hadafkii lagu sugayay amniga xuduudaha socodka dadka ka gudubka dadka socdaalka waxda haddaan anagu socdaalka waana laga idlaa yahay haddii toole wax walba qalabkoona loo dhameeyey shaqana anagana lagu sugayaa insha allahu ilaahu nala qaban doonaa macluumaadkii wixii lagu kaydsanay oo dhan annagii cashuuraadkiina isla joognaa waanan u mahadnaqaynaa madaxdeeda maanta aqalka waa aqal weyn qaymale waa aqal aan odhanayo aqal maartid afaniira maanta wax kasta uu leeyahay dadkii marka hore qofkii halkaas soo mara waxa laga helayaa maartay tasiirtiisii reebkiisu dhanba laga helayaa waxa taas noo sahlaysaa in qofku hadduu arboor ka baxana waan garanaynaa inuu arboor ka baxay hadduu ka baxay qallafi hadduu boor ka jibuuti ka baxay inuu arboor ka baxana waan helaynaa marka waa qalab noo sahlaya qofka halkan maraya inta meelad uu ka baxay maanta ugu horeysa maanta ugu dambeysa marka waxa weeyaan waa wax dib yar oo aan ku shaqeyno oo noo sahlaya maartay la socodkii dadka bilaadna ka dhaxay Soomaaliya ka yimid ee Jibuuti ka baxay qof hadii loo doono loo jirbal qofka in magaciisa loo sheego magaca aan galeyno oo magaca aan kala soo baxayna halkaas kuwaasi waxay ahaayeen saraakiisha ciidanka booliiska ee ka qayb qaatay munaasabadaasi wararka dalka waxaa kale oo ka mid ah golaha qaran ee xisbiga Fruud ayaa maanta isku yimiday kulan guriga ummadda kulankaasi waxaa gudoomiyey gudoomiyaha xisbiga Fruud kulankaasi waxaa ka qayb qaatay dhammaan madaxda iyo xubnaha xisbiga Fruud oo ka mid ah shanta urur siyaasadeed ee isku baahaystay isbaheysiga UMP fadhigaasi waxaa lagu soo qaaday amuro ka mid yihiin howlaha xisbiga iyo diyaarinta fadhiweynaha 26-ka Deseembar uu xisbigaasi iskugu yimid doono gudoomiyaha xisbiga Fruud hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ugu horeyn tilmaamay howlaha xisbiga ee gaabiyey sanadaha dambe ama sida uu sheegay waxaana uu tilmaamay oo uu xusay in heshiiskii nabadeynta ee dalka ee 26-kii Deseembar 1994 lagu gaaray degmada Cabca ayuu tusaale u soo qaatay in xisbigu uu siyaasadda dalka kaalin ku leeyahay waxaana uu dhalinta uu ku booriyay in ay ku dadaalaan horumarinta xisbiga Fruud kadib furitaankii fadhigaasi waxaa doodo ay dhex martay xubnaha golaha qaran ee xisbiga Fruud iyo taageerayaasha xisbigaasi doodahaasi waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid ah taageerayaasha xisbigaasi oo halka qaar ay eedeeyeen u soo jeediyeen golaha maamul ee xisbiga iyadoo tilmaamay in golaha maamul ee xisbigu uu gaabiyey isku xirka taageerayaasha iyo golaha maamul ee xisbiga sidoo kale doodaasi waxaa lagu gaaray in la xoojiyo oo dib u habeyn lagu sameeyo xisbiga Fruud
intaasi kadib golaha qaran ee xisbiga ayaa soo saaray in kongareega xisbigaasi uu ku beegan yahay 26-ka bishan December oo lagu soo qaaday doono oo aan looga hadlayo bay yiraahdeen doorashada madaxtinimo ee 2016-ka fadhigaasi kadib waxa aan wareysi la yeelanay qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Fruit oo iyagu ka mid ah isbaheysiga EMP anigoo fuusiye casowa oo ka socda gobolka Cali Sabiix oo ah xisbiga Fruit ee Cali Sabiix maanta waxaan halkan isugu nimidnay go'aankayagii kongareegayga aan qabanayno 26 imika go'aankii waan ka gaadhnay waan dhameynay hawluhu waan dhameynay sida aan madaxweynaheena aan u soo saray qaadi lahayn ee foodadkan dhacay iyo alaabtan aan u garab joog lahayn saray qaadi lahayn go'aankayagii baan u nimidnay waan dhameysanay gacan qurana waan nahay Fruit haddaan nahayna saraan u qaadanay gobolkayaga Cali Sabiixna wuu jajaban yahay sidoo maxayda doorashada uu u dhinac joogsado madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelle hogeeye ku-xigeenka guud ee xisbiga Fruit mudane Cali Geelle oo aan wareysi la yeelanay kulankaasi kadib waxa uu ka waramay howlaha u yeel xisbiga Fruit oo xubinka isbahaysiga PMP waxaana ka mid ah hadaladiisa maanta waxaan ka hadlaynay kongareega 26-ka sida loo diyaarin lahaa kongareega waxa yacni qabashadeeda waxa go'aanka le conseil nationalka iyo waxa laga hadli doonaa dhibciyada laga hadli doonaa waxa lagu gooyaa shirkan maanta aan qabanayno agaasimka sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada ayaa ka wargelinaya bulshada in dadka qoran SNSS ay iska daweyn karayaan dhammaan xarumaha caafimaad ee dowladda gees kale xafiis ayaa loogu astiyay SNSS oo diyaar u ah maalin walba soo dhaweynta iyo ka wargelinta dadka qoran SNSS oo looga warbixinayo arrimaha la xiriira iska daweynta dhakhtarradaasi oo looga baahan yahay in ay la yimaadaan karkooga ee sanduuqa qaran ee daryeelka caafimaad dadka bukaanka ee doonaya in ay iska daweeyaan xarumahaasi waxa ay bixinayaan 3 dalool meel qiimaha ay isku daweynayaan islamarkaasina ayna bixinayn wax lacag ah ka hor inta ay isdaweyn waxayna ka faa'iideysan doonaan baaritaanada caafimaad ee sida shibaarka caruurta iyo dadka waaweyn ee dhinacyada raadiyoga xilliga umusha iyo qaybo kale CNSS waxay bixinaysaa lacagaha ay isku daweynayaan dadkaasi iyadoo la tixraacayo xeerka tigsigiisu yahay 2015-790 isla wararka seenesta sanduuqa qaran ee daryeelka bulsho ayaa toddobaadkan u dabaaldegaya xuska sanad guuraha koowaad ee kasoo wareegay markii la dhaqaajiyay caymiska caafimaadka guud iyadoo taasi laga dhaqaaqayo sanduuqa qaran ee daryeelka bulsho waxa uu qabanqaabiyey barnaamijyo wacyigelineed oo lagu baraarujinayo bulshada ka faa'iideysiga nidaamka caymiska caafimaadka guud barnaamijkaasi waxaa laga dhaqaajiyey jaamacadda Jabuuti iyo dugsiga Ecole Medicinka sanduuqa qaran ee daryeelka bulsho ayaa ku tala jira in iskaashi uu la sameeyo jaamacadda Jabuuti sida ardayda jaamacadda looga qaybgelin lahaa nidaamka caymiska caafimaadka guud oo ay iskaga daweyn lahaayeen caruurta SME Coob ayna uga faa'iideystaan nidaamkaasi aanu sheegnay inay hormuud ka tahay xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha xarunta horumarka bulsho ee xaafadda City Estate ayaa qabanqaabisay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhalinta kaalmaha ugu horeeya kasoo gashay tababarkii xagga informatiga tababarkaasi waxa uu socday 6 bilood waxaana ka faa'iideystay dhalin tiro badan waxaana dhalintaasi loo fidiyey aqoon ku saabsan isticmaalka iyo adeegsiga informatiga munaasabadda lagu xiray tababarkaasi waxa uu joogay la taliyaha farsamo ee xagga warbaahinta ee xoghayada dowladda dhalinta iyo ciyaaraha murugo madiina saalax cali iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday xoghayada dowladda iyo dhalinta iyo ciyaaraha la waayaan kii marka dambe ku celinayaan 6 bilood oo kale wadi doonaan haddii toolana informatika ayuu waa wax socon doona waa wax joogto ah oo sideeseeda joogto u ah oo 6 biloodba la isqorayo oo 6 bilood markay dhammaataba certificate la bixin doono
أكاديمية بوليس كقرن إدريس فرح عبلي وحامان تالك سوى جبهتي توبر السعودي رابع بقول عسكري وكمدة بوليس كدلك سوماليا توبر كاسيو السعودي والسعودي من دول رابع بلاد آه وحدة دين يسرع كل كسعودي أيضا ككان بمريكا دلك تليانيكا وحنا توبر كاسيو كوس عبسنا سجدة أمريكا بعد تعمد فلدن بيجيرة يود معيو كله مناسبة دالك سوى جبهتي توبر كاسيو وحكدومي يا بالارين تمام ملكا مدني حسن عمر محمد وحنا وجوجي اسمها جودة بوليس كقرن ككرن عبد الله يا عبد فرح يسرى كل سرة وسوجودري ريد يوم التري توبر كاسيا يا قيب كعددال كبش عالم كوي وجرتك هربجا يلا دجال ككوحها رجت الحسدا وحنا وكذا شيء إسكاش جسده جيسود كأح أول حياة جمهورية جيبوتي جمهورية فدرال كسوماليا يو دلك تليانجا مناسبة عدمد البوليس كصوماليا هيا كسر بندقاء دولتوس هيا كترجمية أقوان تأييكا بيسادين مددي وسعودي توبر كاسوية سدحت البلاد إتاسي كدب وحا هال كاسي كهالي وقهورين مسؤوليين وحا هال كاسي كهالي مسؤوليين تسرع مناسبة داسي كسو قيب أقشل عيدا كتليانيكا اللوغو تلقل البوليس كصوماليا اسكبتو صوماليا أودان وحيد جريس غوفر Thanks, Commander. Go on. Attenzione! Fuoco! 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 Le plomb va être remis par le colonel de la police nationale, Monsieur Abdillah Yatifera. وحن الكوهم بلينا يا تبركان أدم استمانت وحن إلي رجينا يا إلى نغطان كوكو بوليستا شغل إيدي كبوليس هو مدى سنتي مدونا ندنبيني تحامر كربحو إلي كوبت بعد بونتلان إلي كوبت بعد جبلان سابتا إسكو أقول لدي سينايو إسكو معلومات لدي سينايو إسكو دروس لدي سينايو تاسا ككوة وحا إلي وصور فوت سارا تدباتن إلي بقوراي 72nd anniversary أبساسكي عيدن كبوليس كصوماليد وآد لدي سوغايو لدي نسو دوينايو والله باتن كديسمبر إن شاء الله هدي لها رالك النغضو دردارن بضم برسوسو نغنينا آد بخير بنا دي رجينا يا إن آد نغطان عيدن كي سكود دوبنا أغاسي سمها قود بوليس كقرن كولونيل عبد الله عبدي فارح ومناسبة داسي كاللي وحا وهم بلي عيد مدى بوليس كصومالي توبر كاسي سيدا ونكسن ودمشتي كولونيل كو وحا وكبوري إن أقونت توبر كاسي كبير سيدين أي واديغان قرن كصومالي أغاسي مو وحاولي سيدا وحا نماني لاتهين كوحدي شناد يالك صومرتا وحا هذا جارس كدوينا إنا إيه تصنع مسؤول دسارا نك دريس كسيتا أو خدمينا يا دت كيس وإلى يوم هذه رجل نقول ريو حيو مغلا إن واجب كل جسوي
سيدي أو قتال إلى ما أنت ندري هلين في عام السودان إذا كانوا حان يرون وحاوق رح بدون قفك بالآذن كي أنتو مولي هاي قبانك روح أقوى ناكسا أذيقوا بالبادية الدنيا هي النفطة قفك ووالكا تاعدت قولي ستيد نوشاد قيموي بكفر ذا واتان وحان فيلا يا لينيقى سويو لينيقى رجينيو وحاو تعوان لينيقري وقالنا إن دمانتد دو جمهوريه جبتها ثم الحوينه يا حكومه دي ده يا مسؤولين تيودن يا شعب كيغوا اي ميهيهم ديار ميهيهم سي ايميغر غرلاين وعكود اوغاتين ان والو جرا ونيغرب جوغا ديار ميها او جبوتي لاياهو اجران وعن اني كان الهي ميغبري إن النغوتين كوي إلهي وقرنسيو بحي واجب أسارا قدتنا أنك إنت أسان نوع شرف إنت أسان نوع فرحد مر الله مرك اللي يلاهو توبرك عينك أسيسين ألك تغي سيفي عن بوش غيان إنت أسان كفرحنا magalada muqdisho ee dalka Soomaaliya waxaa lagu xusay 15 sanad guuraha ka soo wareegay ee shirweynaha nabadeynta Soomaaliya ee ka qabsomay gobolka Carta sanadkii 2000 munaasabada lagu xusay shirweynahaasi waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda iyo xildhibaanada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya shirweynaha nabadeynta Soomaaliya 2000 ayaa ah mid ka dhashay siyaasadda nabadeynta degmada ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Gelli waatan qormaka warmis dowladda jamhuuriyadda Djibouti oo aynu walaalahan nahay ayaa lagu xasuustaa in ay sanadii 2000 isu keentay Soomaalida kala irlowday sanadii 1990 oo ahayd markii ay burburtay dawladda dhexe ee Soomaaliya oo majraha u hayay Allah u naxristay Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Cumar Gelli ayaa ku guuleystay in uu Soomaalida isu keeno taasi oo sababtay in shirweynaha lagu qabtay magaalada Carta ee dalka Djibouti in ay ka soo baxaan go'aanno dhab ah oo soo celiya hannaankii dowladnimo oo ay Soomaalidu lahayd waxa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu maamusay sanad guurida 15-aad ee ka soo wareegatay shirweynihii lagu qabtay tuulada Carta ee dalka Djibouti waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya xubno ka tirsan golaha wasiirada saraakiil sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya urrada bulshada qaybahooda kala duwan iyo siyaasiin magac iyo maamuus ku leh gudaha dalkeenna Soomaaliya munaasabadaasi ayaa ugu horeyn waxa warbixin laga dhageystay xildhibaanad Seyni Maxamed Caamir oo ka mid ah mudnayaasha baarlamaanka oo iyada soo qabqaabisay munaasabadaasi waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay tahay 15 guuradii dib u heshiisiintii shirka Carta lagu qabtay ma hadda ilaah baa iska leh waxaana kaloo iska leh madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti horta nasiibnaa waxaan ahay ana xildhibaanadii 15 sano joogay waxaan nasiib markaa waxaan nasiib ah inaan maanta sanad guuridii 15 aan maanta xamar ku sameynayno daan heer ee Soomaaliya waxaan rabnaa walaalayaal ehelnimadii iyo karaamadii iyo sharafti aan shalay noo qaabisheen maantana 15 baan gaaray laakiin weli faray kama qodno marka annaga waxaan codsi u soo jeedinayaa ama aan ka codsanay walaalaha reer Djibouti anigu waxaan leenahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelli anigu waxaan wadnaa in waxa leedihiin madaxweyne Hassan Maqdi marka afraad anigu waxaan leenahay madaxweynihii geeska Afrika ha noqdo sidoo kale intii ay socotay munaasabadda ayaa waxa hadal kooban ka soo jeediyay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ee xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ka oo ka taariikhiyay ugu horeyn waxaan ku mahadcelinayaa dadkii soo qabtay xafladan oo runtii aan dhihi karo waxaan xasuusan taariikh weyn ayay na xasuusisay oo Soomaalidu miyaaratay oo ku soo korodhay maalmaha ay qaran ahaan ku leedahay ay ka mid tahay 1916-kii juun markii ugu horreysay qaran Soomaaliyeed gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mahad Cabdalla Caawad oo isna munaasabadaasi goobjoog ka ahaa ayaa waxa uu sheegay in dowladda Djibouti ay baaldahaba ka gashay taariikhda Soomaaliya waxa uuna sheegay in Djibouti ay tahay waddanka keliya
ee ka damqaday markii Soomaalidu ay hareeraysay dhibaatooyada aan u qadarinno sida 17 kii aswaaxay ayaa waajib ku ah 17 milyan ee jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool hay'ada safiirka dawladda Djibouti wakiilka uu ah Soomaaliya isla markaana qunsulka dawladdaas ee wakiilka uu ah Soomaaliya mudane Maxamed Cali Jaamac oo isna mudashaasi ku sugnaa ayaa waxa uu sheegay in aan la iloobi karin doorka dawladda Djibouti ay ka qaadatay in Soomaaliya cagaheeda ay ku istaagto walaalihii waa ogeydeen ciidamada la keenay waxba ay socon waayeen mudan Ismaaciil Umar Geel wuxuu yidhi Maxamed uu ka dhabeeyey codka warka lagu dayay waa kii tagay jimcada qurmaa ka dhexaysay ee yidhi anaa nabar duumidane dhaqan baan lahayn dhaqan baan leenahay waa wada hadli karnaa iyadoo dawladdi ay tahay oona awood lahayn ayuu haddana yidhi nabarkaan saaranaynaa saasaa maragtay shirki cabdi ku furmay si kastaba ahaatee dawladda jamhuuriyadda Djibouti ee uu hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle ayaa door muhiim ah ka qaadatay sidii Soomaalida ay u yeelan lahayd dawlad dhexe Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye Somali News TV magaalada Muqdisho wararka caalamka daawada ayaa laga soo gaaray waxa idinka haynaa guddiga midowga reer Yurub ayaa ku baaqay meel mareynta ciidan u qaabilsan sugidda ammaanka suudimaha dalalka xubinta ka ah midowga reer Yurub talaabadaasi ayaa ku soo beegmatay iyadoo ay weli jiraan dadka muhaajiriinta ee u socda qaaradaasi Yurub Mustafa Xasan ayaa ka waramaya guddiga qaarada Yurub ayaa iyagu soo bandhigay qorshe ah in la sameeyo koox gaar ah oo ilaalisa xuduudda dalalka reer Yurub waxaana ujeedada ka dambeysa ay tahay in la dhowro goobaha isku socodkoodu banaann yahay ee space Schengen kooxaasi ayaa iyagu ka jawaabi doona baahida gurmadka degdega kooxaasi ayaa sidoo kale tixgelin doona xuquuqda aadamaha waxaana sidaasi sheegay gudoomiyaha guddiga reer Yurub u qaabilsan arrimaha qaxootiga Dimitris Avramopoulos islaaqada kugu dambe wararka caalamka ee caawa dalka South Africa waxaa markii ugu horeeyey ee haweenay madax ka noqotay marka uu dagaal oo laga leeyahay leedahay dowladda South Africa Mustafa Xasan ayaa bil haweenadaasi la soo eegay gabadhan ayaa iyadu sheegtay in markii ugu horeysay ay meel xeeba cagta saarto ay ahayd sannadii 1994 waqtigaas oo ahaa markii uu soo afjarmay midab kala soocii ka jiray Koonfur Afrika waxaana da'diidu ay ahayd xilligaasi 17 jir Corvette Mabera ayaa iyadu noqotay gabadhii ugu horeysay ee midowga Koonfur Afrika oo kabtan ka noqota markab ay leeyihiin ciidamada militarygu Mabera ayaa iyadu noqotay sanadkii 1999 iyada oo da'deedu ay tahay 22 jir farsamayaqaan qaybta raadiyoga militariga 16 sano kadibna waxa ay suuragelisay hadafkeegii ahaa in ay noqoto kabtanka maraakiibta odayaal qodobkaasi ayaanu ku soo afmeeraynaa warbixii dalka iyo dibadda caawa laga soo gaaray intaa midkan mar walba dhammaan waxaa laga tegay naasaasiyo nabadgelyo